siyaasi maxamed cabdilaahi obolos oo maanta jijaad ku qabtay hotel booq ee magaalada nigebiley ayaa sheegay inuu wasiirka hore ee warshadaha somaliland shacay maxamed muuse carqaladeyn iyo xidhiidhka ka dhexeeya somaliland iyo ethoobiya kadib markii wasiirkii hore ee warshaduhu sacay maxamed muuse uu si sharci darro uga tallaabay xuduuddaas u dhexaysa somaliland iyo ethoobiya taasina uu sheegay inay sharci darro tahay siyaasiga amurahaasi ka hadlayana waxau yidhi waxaan maanta kaga hadlayaa arrimo khuseeya isu socodka ethoobiya iyo somaliland maadaama aynu ku jirno waqti doorashooyin niman musharaxiin ah oo sheeganaya musharaxiin horena xilal u soo qabtay ilaa heer wasiir ayaa waxaa jira walaalayaal inay ku xadgudbayaan isu socodkii labada dal ka dhexeeyey iyagoo halkii ay ka geli lahaayeen dalka ethoobiya ee saxday iyagoo heli kara inay nidaam sharciya u maraan gelitaanka ethoobiya weliba loo qaabilo sifo diblomaasi ahaan meel alaalo meeshu doonaya uu ka tegi kara ethoobiya ayaa waxaad arkaysaa musharaxaas isagoo ka gelaya meelo qalada sida dhulka kontrabaan ku maro waxyaabaha tuugadiya ka galaan dabadeed dalkii kale intuu dhex tago doonaya inuu ka dhex ololeeyo ma aha inaan ku xadgudubno dalka aynu jaarka nahay taas waxay wiiqaysaa diblomaasiyadda isu socodka ee ka dhexeeya somaliland iyo ethoobiya musharaxaas waxaan u sheegayaa markaad xuduudka ka tallaabayso waxbaa kugu dhici kara si qalada lagu arki karaa waxay ceeb ku noqonaysaa iyo meel ka dhac dalka somaliland iyo xiriirka ka dhexeeya ethoobiya adoo mari kara halka laga galo ee boordarka shuruudaha isu socodkana buuxin kara sababta keentay inaad tuugeysi ku gashaa mid kuu qurux badan maaha sidaa darteed musharaxaas mar dambe yaanu qaladkaas gelin dowladda somaliland iyo dowladda ethoobiyana arrinkaas fiiro gaara ha u yeelato sababtoo ah aan tan u leeyahay musharaxaas hore wuxuu ugu geystay dhibaatooyin isagoo mas-uula dad ethoobiyaana sifo qayro sharciya oo keeni karta in isagoo meel qalada de markuu ka galo ethoobiya looga faa'iidaystaba aanooyinkaade xiriirka labada dalna wax yeeli karta musharaxaasi ha ka waantooba socod xumada hadduu ethoobiya gelayo wuxuu soo mari karaa safaaradda somaliland ethoobiya joogta wuxuu marayaa laanta socdaalka iyadoo la ogyahay dalka ethoobiyana diblomaasiyaan uu tixgelinayo halka uu marayo iyo wuxuu samaynayaba dee shacib maxamed muuse musharaxaas sharciga ha dhowro qawaaniinta dal labada dal u yeelna ha eego nidaam weliba ololihii may gaadhin waqtigeegaad la sugaysaa haddaad musharax tahay waxa ugu horeysa xafladii musharaxnimada bal qabso ha lagu arkay inaad musharax tahay gulad cali ibrahim alkacse sub t v gibli hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.2 tayo waa telesom